dagaal udhexeeya ciidamada jamhuuyada federaalk soomaaliya <muchos> iyo kooxda ururka al-shabaab oo maanta ka dhacay degaano kamid ah gobolka bakool maxkamada ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeyey mas-uul hore oo loo haysto inuu ku biiray ururka al-shabaab iyo guddoomiyaha gobolka hiiraan oo booqasho ku tegay degmada jalalaqsi qodobadaasyo qodobada nugusoo kordhad ku daawo doontaan warka habeen ee u diyaargarooba waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel keyrka inay ka qayb qaataan دسمها مسجد كتشام عيا الدقمة دقول عل عدك أوقع قب قادن كرا أكون هذا كلا آه ده هبشيل سلام بنك يا عمل بنك عدك أوقع عاد أو دك دري كرا لما برد الشاشة دك عقب مقطع مركز سكسونا قد نعكسن صاحبيال واسقال كابيشة اللي بيتمناد السنة كه اللي بكون لباتني يصدق <applause> واحد أو تين هرني عورك إما كان عصير ولا ما يستيران عينك بلاونه madaxweynaha jamhuuriyada federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle ayaa maanta kulan ku qaatay magaalada jabuuti ee caasimadda dalkaasi wariyaha naga maxamed bidhaanshe ayaa qodobkaas noosii dhameystiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta dalka jabuuti kaga qeybgalaya meertada fartai koowaad uru goboleedka igad waxaana uu kulan duceyl la qaatay dhiggiisa jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele oo marti gelinaya shirkan igaad labada madaxweyne ayaa isku wareystay xaaladda gobolka xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya wadamada soomaaliya iyo jabuuti iyo sidoo kale iskaashiga arrimaha saameynta ku leh labada shacab oo ay uga horeeyaan arrimaha amniga iyo sidoo kale nabadda gobolka madaxweynaha jamhuuriyada federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa wada dadaalo ku aadan hagaajinta xiriirka soomaaliya ay la leedahay caalamka intiisa kale maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyey mas-uul sare oo ka tirsana dowladda federaalk soomaaliya islamarkaana kala miirankii kadib ku biiray ururka al-shabaab وريها النجا محمد بشكا يا قطب كاسنا ولا مستري قدوم يكون حقن كهر يدقم يجيك حقن أبو كرسال حم محمود أفرع يا مانت الهور كان معك مدة إذا ما دخلت في سدة سوماليا أبو كر أفرح يا لوس إذا إنه كتر سنة واحدة وروح على الشباب إذا لما كان الشرق الله وجو أديك يا الشباب وكفل يا مقالة مقدسه حير عليها معك مدة إذا ما دخلت في سدة يا شجن أبو كر وحننا مسافر كركار جالس نبي على الشباب أي سوق حلكها يا مامل كقبل كابنادر waxaa uu beenayay in lagu qasbay wareysi u sheegayo inuu ka baxay dowladda kuna biira ururka al-shabaab ciideymaha loo soo jeediyaa sidoo kale waxaa ka mid aha in magaalada muqdisho uu ka dhoofi jira kana soo deji jiro xubno ka tirsan ururka al-shabaab isagoo isticmaalaya shaatiga dowladnimada waxaa kaloo lagu eedeeyay inuu dadka u ku tashkeili jiray inuu u diro dhinaca al-shabaab abuukar afraax ayaa isna maxkamada ka sheegay inuusan weligiis ka mid noqon ururka al-shabaab waxaana uu sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamadaha dowladda markii al-shabaab ay sii daayeen uwarays uu sheegeyn laga qaaday islamarkaana la afduubtay qaarinadiisa abuukar u dooday ayaa waxa ay sheegeenin codkan laga duubo u ahaa mid naftiisa uu ku badbaadsanayay waxaana ay sheegeen al-shabaab ay beegsi ku hayeen ganacsiu ku lahaa magaalada muqdisho gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in go-aan ay ka soo saari doonto eedaha loo haysta abuukar afrax xildhibaanada labada gole ee jamhuuriyada federaalk soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyada sannadlaha ah ee rwaxaana loo kordhiyey mushaarkoodii caadigahaa waryahanaga qadar maclan xasan ayaa muurtaas la socday oo noo dhammaystiray xildhibaanada labada gole ee baarlamanka federaalk ah ee soomaaliya ayaa maanta kulan wadajirah ku yeeshay xarunta villa hargeysa ee magaalada muqdisho e caasimada soomaaliya kaas uu shir gudoomiyey guddoonka aqalka sare mudane cabdixaashi cabdulaahi ajendaha kulankan wadajirka ah ayaa ahaa warbixinta akhrinta labaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda laba kun afar iy labaatanka oo la horgeeyey labada aqal ee baarlamanka dalka intaasi kadib xildhibaanada ayaa ka dooday akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda federaalk soomaaliya ee ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda waxaana cod gacantaaga ay ku ansixiyeen xildhibaanada labada gole miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanadka soo socda ee laba kun afar iyo labaatanka sida uu shaaciyey guddoonka sare ee baarlamanka federaalk soomaaliya waxaana miisaaniyadda meel mariyey ilaa iyo boqol iyo siddeetan iyo lix mudane oo ka kooban labada gole kuwaasi oo gacantaag ku ogolaaday miisaaniyadda halka ay diideen saddex xildhibaan oo keliya xildhibaan mukhtaar guuleed oo ka hadlay ansixinta miisaaniyaddan ayaa sheegay inay ka dhigan tahay tallaabo horay loo qaaday muhiimna ay u tahay deyncafinta dhankiisa xildhibaan maxamed faarax nuur guddoonka guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka oo xildhibaanada labada gole ka hor akhriyey wax kabeddelka miisaaniyadda laba kun afar iyo labaatanka ayaa sheegay in shaqadan la qabtay eay gogolxaar u tahay dayncafinta dalka ugu dambeyn wasiirka maaliyadda dowladda federaalk soomaaliya mudane biixi imaan cige oo kulanka goobjoog ahaa ayaa u mahad celiyey baarlamanka dowladda federaalk soomaaliya kadib khudbad uu ka jeediyey xarunta filla hargeysa kulanka xildhibaanada ee maanta waxaa kale u weheliyey in xildhibaanada baarlamaanka loo kordhiyey mushaarkooda ay qaataan islamarkaasna uu ahay markii hore saddex kun iyo siddeed boqol haddana logu daray kun iyo shan boqol oo markii la isku geeyo isku noqonaysa shan kun iyo seddex boqol faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saaka subaxnimadii hore ka dhacay qaybo kamid ah gobolka bakool kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ururka al-shabaab dowlada ayaana sheegtay inay dagaalkaas ku burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen ururka al-shabaab deegaano dhowra oo hoostaga degmada xudur ee gobolka bakool wariyahanaga maxamed silfa ayaa qodobkaas hayaa oo noo dhammaystiray warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya al-shabaab iyo ciidamada dawladda oo maanta ka dhacay dulaadka degmada xudur ee gobolka bokool dagaalka ayaa yimid kadib markii al-shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo hujuley ama huujuuley oo hoos taga degmadaasi waxaana kadib xigay dagaal toosa u dhexeeya labada dhinac ilo dadka deegaanka ayaa soo warinaya in dagaalkan uu qaatay saacado badan islamarkaana laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan balse aysan cadayn karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka saraakiil ka tirsan milatariga soomaaliya gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee xoogga dalka oo ka hadlay dagaalkan waxay sheegeen inay ka hortageen weerar al-shabaab uga yimid dhankooda sidoo kalena ay khasaaro ku gaarsiiyeen waxaa kaleou tilmaameyn haatan bay gacanta ku hayaan deegaanka lagu dagaalamay xaalada deegaankuna ay tahay ma deggan إن كلامك يرى هذا الكسر بحي دنك على الشباب كنا دنت قال كان يور كوري يكفلي أنا جارك لما جردا حضرة قبل كبكل وير كان يا يأكل سعادة يدور فينا ينروان كوفر جلباء أو قبل أو دوتشي على بعد قالك لقولك يركوح د على الشباب دنا عكالنا دلدر فدر على الكائن الصمالي يا يا فا فان درادا كسر سرتي. howlgallo saacadihii u dambeeyey ciidamada xooga dalka ay ka furiyeen deegaano hoostaga degmada xudur ee gobolka bokool bayaan kooban oo ka soo baxay dowladda dhexe ayaa lagu sheegay in ciidanka xooga dalka ay howlgallo ku burburiyah ka sameeyeen ama howlgallo burburinay ka sameeyeen deegaano kale ah farag huyuuley abagdeey dudamaale kojoor iyo ceelgaras oo dhammaantood hoostaga degmada xudur ee gobolka bokool deegaanadan ayaa ahaa kuwa ay fariisin ku lahaayeen kooxda al-shabaab waxayna ciidanka xoogga dalku burburiyeen fariisimihii kooxda ay ku lahaayeen deegaanadaasi dhinaca kale taliya ku-xigeenka guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee ciidamada xooga dalka gaashaanle yuunis <muchos> aadan xasan oo warbaahinta la hadlay sidoo kale wuxu ka hadlay anax ama xaqiijiyey inay jiraan khasaare xoog leh oo kooxda lagu gaarsiiyey howlgalkan ciidamada xooga dalka ayaa guud ahaanba gobolada dalka ka wada howlgallo lagu baacsanaya kooxda al-shabaab iyadoona dhowaan uo si rasmi ah maamul koonfur galbeed lagu wadan uga bilowdo wejiga labaad ee howlgalka al-shabaab ayaase weli gacanta ku haya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka ama gobolada baay iyo bokool ee koonfur <imitation> galbeed waxayna ka soo abaabulaan weeraro arbushaada oo ay ku qaadeen magaalooyinka iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa koonfur galbeed si kastaba dowladda soomaaliya oo ay dhowaan xooggeeda iskugu geyn doonto koonfur galbeed ayaa muhiim u ah gulufka socda iyadoona sidoo kale uu madaxweyneha xasan sheekh maxamuud uo dhowaan faray mas-uuliyiinta degmooyinka la haysto ee maamulkaasi inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah al-shabaab si ay uga saaraan deegaanada mas-uulka looga dhigay ama madaxda ay ka yihiin gabagwadi warka ayaa isla soo gaarnaya gudoomiyaha gobolka hiiraan ayaa maanta booqasho ku tagay degmada jalalaqsi ee isla gobolka hiiraan si ugu kuurgalo xaalada dadka halkaasi ku dhibaateysan oo ay saameeyeen fatahaadaha robabka ka da-ay gobolada dalka inta badan waryahanaga ubax cabdulaahi cabdule ayaa noo dhamaystiraysa qodobkaas guddoomiyaha gobolka hiiraan cabdulaahi axmed maalin safuurow ay wehliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka hiiraan ayaa waxa ay gaareen degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan oo ka mid a meelaha ay sida daran u saameeyeen fataxaadaha ku dhuftay gobolka hiiraan xubno katirsan labada gole ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa sidoo kale safarka qeyb ka ahaa midaasi ay heliyaan hay-adaha samafalka ee caalamiga ah si loogu gargaaro xaalada ka taagan magaalada jaradhaqsi gudoomiyaha gobolka hiiraan cabdulaahi axmed maalin safuurow waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee loogu kurugalayo laguna samato bixinayo guud ahaan xaaladaha ka taagan degmooyinka gobolka hiiraan oo meelo badan oo kamid ah uu ku fatahay webiga shabeelle maamulka gobolka hiiraan iyo guddiga gurmadka fatahaadaha dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa wadaa xaqiijinta iyo samato bixinta bulshadaasi kuwaasi oo wajahaya xaalado kala duwan oo culus gebi ahaanban intaas ayaan kusoo gabogobeynaya warka habeenad kala socotay warbaahinta galguduud anigoo ah leelo cali cabdi ayaa idiin akhrinayay intaan warkan warkiisa kala kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo ma dhibsatay dhaatada internetka iyo joogtada kaaga go-ayso adiga oo weli u baahan shirkadda samar ayaa kuu haysa xirmooyinka taafi oo aad ku heli karto dhaata kugu bilan oo raqiisa ku shubo nus dollar oo keliya hel dhaata aan xadidneyn oo ku haynaysa afar iyo labaatan saac ku shubo hal doolar oo keliya oo hel afartan iyo sideed saacadood oo internet ah يا بقل دقيقة أو كهذا الكا كشبو أفر دولار أو إنترنت يا ايه هذا الآن حد اثنين مدة تبعته كشبو شن يتمن ايه دولار أو كلية سعد بشردن وقول راح يستو إنترنت يا ايه هذا الآن حد اثنين وحوار سر له وحقد وشبو كرتا حرموين ككافي أذيك ايه الجيب أذيك أو ايه حدك سداد بقول كنتن إيشن حدك نمبر كا حدك عقته أفرجيس سمنت كارسينتا تشيل